Será misin? Mesela misin? A few moments later. Also. Also. Moogi ana qisadan inay xuso ku dhacday ama qof kale ee ku dhacdo u jilaayo laakiin walaa qalbigayga taabatay. Hello, hello. What is that? What is that, bro? Can we have no fun? Yeah, Somali, inta am ku dhexjiray oo aan arkay dad wax jiro filinki ugu quruxda badnaa lana dhihi karo hadii Saleema la saarixta inta yar uu ka gadma waxa aniga hadda ajaayib igu dilay asaga jilinkiisa xusuu jilinku maba cusbaba sida ma aragtay gabadhiisa wax badan uusan arkin inuu arkayo kale uu u jilay uu ka baxsaday sida uu dhahay uu gabadhiisa ugu naxsan yahay waxaa kaloo iga sii gadan cunugta yartaa sida looga dhaadhiciyey ee u aamusan tahay ee shib u tahay ee isaga keliya u eegayso السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما تي ملك استعدون كجوك تنوى ساحب كن سيكيو إذن الله اسكو سو نقد وناكسن أولي وحي سنة أنا قوى حان سو الله بتاعني قوى عافي ما تخبه إلهي ما مادس كلا عدنا وحان كور جينيا إن إلهي وكسو علي أضو عافي ما تخبه كومن تغينا أتسو خوري دون تيت أضو عافي ما تخبه هدو إلهي رالك النغل وايهي أن وحان ما انتر أكشن كبحن دونا The Legend Engineer Xuso waxaad ogeedeen ba Xuso filin uu soo waday ee la yiraahdo Nafbas inaan trailerkiisa aan ka bixinay reaction hadaba filinki ayaa soo baxay Nafbas ayaa soo baxay waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo aniga kaliye ma aha idinka iyo anigaba in aan reaction ka wada bixino arya u kaadi bihi waa dhamaadeen mid kale biyaha badso biyaha caadiga whatever waxay ahaadaan ba adiga cabitaanka biyaha caadiga ama orange juice ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee adigu biyaha badso maalintii isku day inaad biyo badan cabtid caafimaad fara badanaa arkay shaaruqaadna waa arkayna inaam aniga inta badan cabitaankan aan jeclahay iced tea ba halkan laga yiraahdaa weliba qaybtiisa liinta iced tea citrone kanaan ka helaa inta badan kanaan jeclahay iyisheedan ku shubaa marka iyo ku shub waxaa kiya bintiin miya dhibic ma ka dhicine ninkaasu waxu wadaa camal dukaan aan ka shaqayn jireen oo gaaska cabir jiray okay waa bilaabanaynaa haddii aad sariir ku dul fadhisid haddii aad dhulka fadhisid haddaad kursi ku fadhisid haddaad istaag igu daawanaysid jikada haddaad igu daawanaysid noo bilaabo you
waxba caadi maaha. Cajab qaabka uu ku bilowday. Waa dareemi kartaa in aad daawanaysid filin international ah qaabka uu ku bilowday. Innaba caadi maaha, muusika background-ka yareyna waan ka helay. Xusuu waa ku wataa baraada, aniga qofka talentiga ah ee Soomaaliga ila ah kama naxay, waa ku farxaa. Waxaan ku leeyahay horumar wacan. Hambalyo Xusuu, Xusuu waa nin laba talent isku darsaday, jilliinka iyo film sameynta. Hadda qaabka meeshaas ugu soo degtay boorsadana ma ogi, culays inay tahay in kale aada ogaan kara, balse qaabka aad ula ku kufaysid waa qaab qofka marka uu ku fiirsado uu ku dareemayo inaa wax culaysa wadid. Innaba caadi maaha. Toban bilood kadib, innaba caadi maaha. Fiiri filmka inuu international yahay, waxaan ku ogaanay. Hadda intaan oo kale, haddii filin qof sameynaya loo dhiibi lahaa oo kale, wuxuu sameyn lahaa asagoo waalidi jiraayo, allah waa wareeruyaa, saanay ka dhacday, meeshaanaa jiiftaa, aniga hooy ma haysto. Hadalka dhan waa la iska dhaafay, hadalka dhan waa lagaa dhaafoba. Keliya ficilaa lagu tusay, ficil aa lagu tusay, ficilka lagu tusay already adaa akhrisanaya. Marka waa akhrisanaya, jaa waa akhrisanaya qofkan situationkiisa. Hadda qofkan jeexjeexan action talks waa macnaha, actionkiisa hadlaayaba jaa waa dareemi kartaa. Markii ugu horreysay abid ee aan la kulmayo gabadheeda,
واو حوسو حوسو برادر عادي أنا بعزي مروق عادي ندريمو يا عيري ومالتي قوريسي أعرك هاي عنوكتي إذا مانت عيري مانت هذا أفر حسنا هاي وحان لكل ما يا قبلي إذا سأجي دام قفا قاريك سودكي قبلي سنة أولا طبعا قبلي ياري لو قبلي سواء أمالينا حسو حسو وا وا استاي وا استاي برا كان وحو نقنايا صومالي انت ان كو دخجري وان اركاي دد وحجلو فيلنكي اوغو قروح ضبنا لانا ديه كرو هادي سليمه لا صارحتا انت يرو كقدما waxa aniga hadda ajaayib igu dilay asaga jilinkiisa xuso jilinku maba cusbada sida ma aragtay gabadhiisa wax badan uu san arkin inuu arkayo kale uu u jilay uu ka baxsaday sida uu dhahay uu gabadhiisa ugu naxsan yahay waxa kale oo iga sii gadan cunugta yarta sida looga dhaadhiciyay ay u aamusan tahay ay shib u tahay asaga kaliya uu eegayso taa jilinka waxa baxsatay boy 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 aragti qurux badan aa Soomaali u horseedaysa hor u socon kulay oo ku dhirigelinna wali I'm not going to be able to do this. Hambalyo uliba na hor u saa Otsiya ma ku tixgeliyay aashan wad la kulmaysa laakiin ogow hal sakriye ayaa taysata haddana wad la kulmi kartaa Aisha? Kali, Kali, I'm saying, Kali, don't be jealous. Let's go see me. A few moments later.
حسو حسو موقع أنا قصدان إن حسو خد عادي أما قف كلا خد عادو وجلايو لكن ولا قلبي يطاوت حسو وحو جلايا قف هري نولشي سقلت أصول قلي حدا نقوم من تيدو كجرا واو تفكير المرد معاشي نادي بوارتا صوبتا واقبالي دلائي كسوكو مالنتا عنو هستينا تاي مالنتا يوك فرحة بدن ايا اسكو بدشي مالنتا يوك مرقة بدن لكن وحول بأي جفوي سي عباه جريدي سوار أمهين وحلها حاس أنا جو كرجع يا حاس كي جا أنت بقى عن المسؤولية ده كسوة بحكرين أيان وحنو سفرة أفريقيا وولي بقى عن صوب صدي نلاش يسرى مالك يا نوشة إذا كو حياري منسى نوشة أيا إذا كو حيارتي إذا هو نوقفك بوضر عمو ما أهم مركب أكتي سكواي خفوه ويشدو لكن هو مركب وقلبي سكواي حسوس معان أو دبهم الحسدو
وسدل روايدين haddii aad doorato xal baas waxaad noolaanaysaa nolol baas haddii aad doorato xal baas waxaad noolaanaysaa nolol baas beentiis ma Wow, amazing film. Xusu, waa naga murugaysiisay ilaa naa keentay. Filmkan waa film aad u yar daqiiqadiisa, balse aad iyo aad u qurux badan. Shaleemooyinka caalamkana u qalma filmkan. Soo ii sheegayna shaleemo waa laga soo deynayaa, dabcan in laga soo daayana moogi already, oo markii laga soo daayay kadib uu soo geliyey. Xusuw, brother waa kuu sheegay, talentiga waa leedahay already. Dad fara badanaa jiro Soomaalida oo jecel in actor ay noqdaan, in ay wax jilaan. Dhab ahaantii dad waxaa jiray hore isugu dayay, filmaan sameeyey, laakiin intaba waxa loo baahan yahay waxay tahay wax qurux badan, wax dadku markay arkaan ay u arkayaan qaab international. Taas waa ta loo baahan yahay. Run ahaantii waxaan aaminsanahay isku day fara badan ee Soomaali hore isugu dayeen filmaantooda. Haddii adiga hadday directing ahaan lahayd iyo khibradda aad leedahay maaragtay filin sameynnimo, aad adiga ay garab ka hin lahaayeen iyagana wax qurux badan u soo bixi lahaa. Dabcan waxaan ku leeyahay hor u soco. Tilaabo qurux badan ayaa tustay markii la yiraahdo dhanka Soomaalida filin sameynta. Shib ida. Alla sheertooda, alla koomankooda, alla qosolkooda, waa ubax qurux eba u dhameeyey waan huba. Ahey, waa kuwan ku dhekuli kana xuunaftawa. Ahey, waa kuwan kuwan kulli uma bana muuran. Xasidow, leave now, magacooda dhulka maya bikab. Gacantayda qabo, baby, let's go up. If you feel me, put your fucking hands up. I got oh no. Hey, halmar e duko, kadibna. Sokor. Markan so gal show. An wada qosolne kalay so soco. Si. An wada qosolne kalay so soco. Markaan soo galsho videoga aan wada qosolne kaalay soo soco.